طبعاً قيبتنا قيبتها أفراد وركي على عدد عدد مسيرة الدنيا دورنا أن توصل قلوا وركي سدح دي بشوية طبعاً إسرائيل مربع كذا مسات والرضا آد كوي حوجين لنا على كونفورت أي كوا ضو حوجين إن بربر آد حوجين يوكيستي وربعين تم رايكن كواشنطن بوستي وكم دور بعنا حق رأي ذات كرير في مركزي عربات البتوين كلو خيا يا شقي إن ديجان ذا آد كأبضان دب كلو كيستي إيه إن ديجان أي ذات رأي ذا الحين قبيه دقالها قبيه وحبرشاد عفمات كسيد رادين إسرائيل دم بي أدو وين كيسينس تيفي كسي أنا أي أسبنا وربعين ودياري تاسك الشقي وأنا كنت المامي إني مربع كذا مسات أي سيس عطاء يا ليلي أرمي الله حريدة جاكون ترك والخضاسي إني كيني دوانا ندبو دعيو لنا عاوض هذا لذا النبضة يحكي تنت أيا الليلي إن أي دوشيسين هلقا سيه كطف ميكرتو أما أبد أي دادكو إسكسون وقران إسرائيل أيا سيسير ودر قبض فلدي إذا آدك أووين إسرائيل قبض فلدي وشيد دادا أغويني أسي وضو أيا إني سموح بكر الرئيبين عيدا كيدا أيا دقالك أي وضانا ودان دادكو أحي أفهمين اسمو تن إني أي تشوغانة لكن سهو يراتا إسان كم مقانين مياشا أيا الليلي وحنا تيجاء oo ay keenay kareys dhinaca kalena xabad joojin kasta oo la filayo waxay u eegtay mid yacyooda inkastoo xabad joojinta ay isku dayso dawladda Mareykanka in si aad u xoogan ay isugu dubarido hadana dawladda Mareykanka ayaa la sheegay in fashil aad u xoogan ay u eegtay in xukuumadda Joe Biden ay ku sii galbadoonto ayadoo oo ay doorashadii ka hadhay maanta iyo bari uun ee dalka Mareykanka loo dareeri lahaa hadana si aad iyo aad u adag ayaa ribo oo buuqdan inay u soconayaan marka laga hadlayo ayaa la yiri qadiyadkan oo lagu tilmaamay in ergada Mareykanka ee gobolka Galbaxay dhamaantood ay saxo keenin labada ergay ee gobolka meereysanaya ayaa waxa ay kala yihiin Amos Hochstein iyo Fred Mikkelcook halka goortii horeysay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Anthony Blinken iyo madaxa hay'adda CIA ee dalka Mareykanka ee William Burns ayaguna gobolka iskaga ama baxay midba ayagu kala dameeyay kadib iyagu kabna la yimid la laadinaya kadib markay wax natiijo oo fiican oo la garan karo imaa weeyay kalaana sidii wararka ay sheegayaan ayada oo dawladda dalkaasi Lubnaan la doonayo in lagu ceebeyo ayada oo walbiska ceebaysnayd in ay xabad si gaar ah ugu dhawaaqday ayay hadeerta waxay ku cataabeen kuna calaacale in Israa'il diiday wax kasta wanaag ah sida raadteedna aysan ayaguna filaynin in ay wada hadaladu ay noqdaan kuwo guuleysta iyo wax inay sii socdaan wasaad halka loo dhigay wararka calaamada dhinaca dambaysta caalamka idil dawashan qiimaha leh wagaan ka gan dunida dhan si kasta meel kasta daga maqlasaan wararkii ugu dambeeyay waxa calaamada dhinaca dambaysta balan fiiriyo dhinaca kalena wadanka Isbaaniyana waxa la sheegay in dad aad u tirapeela ay ku dhinteen roobab markaas duufaano aad u xoogan ka dhacay oo watay oo halkaas ka dhacay duufaanada iyo roobka aadka u badan ee halkaas ka dhacay ayaa la sheegay in dhimashada dadka ay cirka ku sii shareertay isla markaana ay gaarayaan 400,000 dawladda Isbaaniya ay isku dayday sabri ugu dambeeyay oo dhan inay aad u xaqiijiso ama aad iyo aad ay kor ugu qaado hawlaha ku saabsan ama arrimaha ku saabsan markaasi in samato bixin dadka loo sameeyo 200 ka badan ayaa ku geeriyooday deegaanada ay roobka aadka u baahnaa ka daayeen gaar ahaan gobolka Valencia ee gobolka dhinaca bariga waddanka Islaamsan inay tahay meesha ugu badan halka sidoo kale deegaanada ay ka mid tahay Andalusia ay ka mid tahay goobaha sida weyn ee dadku ay ugu dhinteen dawladda qiimaha badan ee Xisbullah waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto dagaalkeeda xeeladaha kadib markii hawlgalkii ugu dambeeyay ee qaaday ay ku dishay deegaanka Matula shan askarta Israa'il ee ka mid ah kuwaas ay ku tilmaantay in ay yihiin hawlgallo aad u weyn ee qaaday Xisbullah ayaa sheegtay in waqooyiga Matula ay ku dishay 4 qof oo ku jiraan askar aan dhaho waxaana sheegtay in hawlgallada ay sii wadi doonto mar mar ka dambeysa Xisbullah ayaa sheegtay in dhammaan babadashay qorsheedii dagaalka isla markaana ay mar walba ka dambeysay develop gareynayso isla markaana cadeynayso hoggaamiyaha kaniisadda Catholic ee ugu sarreeya ee kaniisadda Pope Francis ayaa sheegay in dumar iyo caruur lagu laynayo dalka Lubnaan wuxuuna sheegay in aad iyo aad ugu xun yahay in weeraradii ugu dambeeyayna iyaguna ay ku dhinteen dumar iyo caruur saacada kaliya gudahood ayuu raqsaa wuxuu sheegay in dagaaladaas oo dhan ay yihiin kuwo aad iyo aad foolxun wuxuu sheegay in 153 dumar iyo caruur saacada gudahood ugu dilay qasaar wuxuu yiri walaaladeen mar walba dagaalka ku jira waxaan leenahay dagaalka unba mar walba guuleysta ee gabi ahaanba ma guuleysto ayuu yiri marka ay noqoto wax kale ma guuleystaan Francis waxa uu sheegay dhageystayaasha St. Petersburg Square isugu soo baxay ducada in ay gabi ahaanba ay tahay arrin aad iyo aad u xun in dagaalka qasa uu iska sii socdo adduunkan waxa la waayo waqooyiga Kuuriya ayaa si cad u cadaysay warkeeda waxayna sheegtay in ay garab taagan tahay ayay yiraahdeen dagaalka ka dhanka nidaamka waxay ugu yeedheen dalalka reer galbeedka jiidanaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waqooyiga Kuuriya haweeneyda leedahay Shun San Ho ayaa sheegtay in dalkeedu si weyn u taageeri doono wadankaasi waxa ay sheegeen inay taageeri doonaan wadankeeda si aad u xoogan gobadha sidoo kale la dhalatay hoggaamiyaha wadankaasi ayaa ku dhawaaqday inay dawladda dalkeedu ay si wacan u taageeri doonto ama si dhab ah ay u taageeri doonto Ukraine ayaa taageeri doona si dhab ah ayaa u taageeri doona Sergey Lavrov ayayna kula kulantay waxayna sheegtay in gabi ahaanba taageeradu ay noqon doonto mid aad iyo aad u ballaaran oo aanu dhin walba noqon doonto aanu sii doono tani waxay imaanaysaa iyada xaalad aad u halis laga soo sheegayo jidaha colaadda Sacuudi ugu dambeeyay oo wararka xaqiijinaya
in dagaaladu ay u muuqdaan kuwo sii darsanaya ama yeelanaya iyo wajiga horle. Waxay warar ku sheegeen ciidamada waddanka Ukraine ay isku diyaarinayaan weerar aad u culus oo ay la galaan kuwa loo yaqaan markaas ciidamada kakan ee kasoo duulana tagay waddanka Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya ciidankan kasta ay geysay cabsi aad u xoogan ayay leeyihiin sida ay warar ku sheegayaan. Dhinaca kalena dowladda dalka Jarmalka ayaa sheegtay in ay ku baaqaysay dhammaan dadka reer galbeedka gaar ahaan dadka Jarmalku ay iskaga cararaan waddanka Iran kadib markay sheegeen inay Iran doonayso inay boqolaal qof ay halkaas ku xayirto isla markaana ay ku qabsato dabadeedna ay curaad ahaan u furato si hadalka u dhigtay. Digniin la yaab leh ayaa loo diray muwaadiniinta Jarmalka waxaana loo sheegay in khatar aad u weyni ay soo food saartay isla markaana ay mudan yihiin inay halkaas iskaga cararaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Arrintan ayaa noqonaysa warkii ugu adkaa ee ka soo baxa. Iran ayaa la sheegay inay weerarkan u qorsheynayso kadib markii la sheegay in Iran ay doonayso inay curaad ahaan u haysato dadkaasi. Wasiir Jarmalku ku eedeenayay balse afyeen u hadlay dowladda dalka Jarmalka ayaa sheegay in dadka reer Jarmalka ay noqon doonaan kuwo afduub ahaan loo haysto sida halka u dhigay. Dowladaha Raashiya iyo waddankaasi Mareykankana waxaa la sheegay in qarka wasaaradda dagaal toos ay wada galaan kadib markii dowladda dalkaasi saas ku dhawaaqday sida ay markaasi u daabacay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Sergey Lavrov oo raisi gaar ah siiyay warbaahinta dalka Turkiga maalinlaha ayaa waxa uu sheegay inay qarka u saaran tahay in labada dal ay dagaal aad u xoogan ay wada galaan isla markaana wuxuu sheegay in madaxweynaha dalkan haddeerta talada kasii degaya Mareykanka Joe Biden lagu xuso doono inuu qabil cudurka nacaybka Ruushka sida daraaddeedna uu ahaa cunsur aad iyo aad Ruushka u nacab haddeertana uu ka baqayo in midhaha uu dhigay oo dhan ay halkaasi ay ka noqon doonaan. Wuxuu yidhi anagu ma faragelinayno arrimahaasi laakiin se markii Trump joogay labada dal waxay u ekaayeen kuwa doonaya inay hoos u dhigaan colaadaha aadka u xoogan iyo dagaalada u dhexeeya laakiinse ninkan markii uu yimid arrintu way sii xumaatay. Haddeertana marxaladda aynu taagannahay waa dagaal aad u xun oo toosa u kafolkafool inuu dhex maro labada dal wuxuuna sheegay haddii aan xaaladdan haddeerta dib looga soo celin ama laga soo kabsan ama si unaan loo gelin ama aan la hagaajin amase ur kale isan u bixin oo dhinaca doorashada uusan isbeddel ka dhicin inaysan labada dal isan faraha isla gafi doonin. Wuxuu ku tilmaamay in conflict toosa oo labada dal dhexmara ama dagaal si toosa labada dal u dhexmara macnaheedu ay tahay wuxuu ugu yeedhay in isticmaalka hubka iyo khatarta aadka u weyn ee nukliyeerka uu ku jiro ay tahay lama horaan. Ruushka ayaa waxa uu sheegay dhowaan in hubka nukliyeerka uu isticmaali doono haddii ay joojin waayaan wadamada reer galbeedku taageerada ay siinayaan Ukraine. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya maalin kadib markii la sheegay in dowladda dalka Mareykanku ay ka fakarayso in mid ka mid ah gantaaleyda ugu casiibsan ee Tomahawk missile nooca loo yaqaano ee ilaa iyo 2500 ee kilomitir gaadha in ay siiso Ukraine, taasoo ay dowladda Ruushka ay ku tilmaantay haddii ay dhacdo in ay la mid tahay dhagay faray iyo weliba khatar aad iyo aad u weyn oo dagaal oo si dhaba loogu dhawaaqay isla markaana aysan ka maarmi doonin inay iyaduna iska waabiso oo ay ka dagaalato arrintaasi. Maral.